waxaan wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. dagaalada ka socda gudaha deegaamada canfarta iyo axmaarada oo marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya ayaa waxa ay u muuqdaan haatan in ay galeen wareeggii labaad ee labada dhinac ay ku hardamayaan. Waa dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, iyo dhinaca kale ee kooxda TPLF ay garwadeenka u tahay. Dagaaladu maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay u socdeen si xawliya amaba si aan kala joogsi lahayn, labada dhinacna mid waliba waxaa dadaalkii ugu badnaa u geliyey sidii uu dhinaca kale ugu yaraana horumar uga samayn lahaa amaba uu uga guulaysan lahaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa mar kale waxaa dib ugu laabtay goobaha dagaalka, waxaana uu haatan qayb ka yahay ciidamada dalkaasi Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ee jiida hore ee dagaalka ku sugan. Ilaa iyo haatanna sidii loo sheegay in uu dib ugu noqday dhinaca furimta, ma jiro wax war ah oo ka soo baxaya, lamana aanu hadlin warbaahinta oo kama aanu soo muuqanin telefishinada dowladda oo horay uu shacabka kala soo hadli jiray isaga oo ku sugan goobaha dagaalka meel aan ka fogeyn. Haddaba 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray dagaallo aad u culus, labada dhinacna si rasmiya ugama aanay hadlin dagaaladaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo guulaha ay kala gaadheen amaba horumarka ay ka sameeyeen goobaha dagaalka. Taasina waa mid muujinaysa culayska dagaalka iyo in labada dhinac aanay jirin dhinac ilaa iyo haatan wax uun horumar ah ka sameeyey goobaha dagaalka. Marka laga reebo kooxda TPLF oo ciidamadeedu ay dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo Dabrazabit ay u jahaysteen sida ilo wareed muhiim ah aanu ka soo xiganay. Haddaba bal waxaynu fiirinaynaa maabka iyo weliba goobaha dagaaladu ay sida ba'an uga socdaan, iyo weliba meelaha haatan ciidamadu ay mid waliba doonayso midda kale in ay dib uga riixdo. Haddii aynu ku horeyno dhinaca iyo deegaanka canfarta, waxaa ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadeedu ay ka dagaalamayaan aagga magaalada lagu magacaabo Jifra oo iyadu dhacda xuduudda deegaamada canfarta iyo axmaarada. Ciidamada kooxda TPLF weli waxa ay ku sugan yihiin deegaamada gudaha canfarta, gaar ahaan aagga magaalada Jifra. Noocay doonaanba ha ugu sugnaadaan, laakiin waa mid ka mid a goobaha dagaalada ba'ani ay ka socdaan. Ilaa iyo haatanna aan lagu kala fowd qaadin oo aanay ciidamada dowladdu si buuxda ula wareegin. Magaaladani Jifra waa mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah amaba ee istaraatiijiga ah. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo iyagu ku socda qorshe istaraatiijiyadeed oo military, waxa ay sheegeen dhowaan in ay la wareegeen waddada muhiimka ah ee ka baxda magaalada Weldiya, taasi oo sii marta magaalooyin kala duwan, waxaana ay sheegeen in waddadani ay dhexda ka gooyeen oo ay iyagu dhex degeen oo ay qabsadeen, gaar ahaan aagga magaalada lagu magacaabo Kooba ama Qabo, waxaana halkaasi sida ay sheegeen gebi ahaanba ay ku go'doomiyeen ciidamada dowladdu ciidanka kooxda TPLF ee iyagu ku sugan gudaha deegaanka axmaarada. ciidamadaasina waxa ay sheegeen inaanay jirin meel ay u bixi karaan amaba hal meela oo u bannaan, waa sida iyagu ay sheegeen. Haddaba ciidamadii dowladda ee iyagu waddadaasi sida ay sheegeen qabsaday ee la wareegay, gaar ahaan aagga magaalada Kobo, si ay u go'doomiyaan ciidanka jabhadda TPLF, lama oga ilaa iyo haatan meesha ay ku sugan yihiin amaba aagga iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin mahalkoodiiba joogaan, ma dhinac kale ayay u baxeen. See suuragal ku noqotay in ciidamada jabhadda TPLF-tu ay sameeyaan duulaamo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo iyaga oo helaya
gurmad iyo waliba dhammaan wixii saad iyo agab military ah ee ay u baahnaayeen sida muuqanaysa ilaa iyo hadda lama oga dawladduna kama aysan jawaabin waxaase ay sheegtay in ciidamadeedu muddo hadda laga joogo ku dhowaad shan maalmood in ay la wareegeen aagga magaalada kooba iyo weliba jidka dheer ee xidhiidhiya magaalooyinka weldiya ilaa iyo maqale waddadani waa waddada ay sheegeen in ay ciidamada dawladdu salka dhigeen ee tuuga ah waxaana sida ay u socoto ay dalaq dhahdaa amaba gashaa magaalada maqale ee xarunta maamulka tigreega taasina waxa ay ku noqonaysaa caqabad ciidanka jabhadda TPLF waa haddii ay dab noqoto amaba ay noqoto xaqiiqa in ay waddadaasi ciidamada dawladdu ay degeen oo ay ka go'doomiyeen kooxda TPLF bal hadda aynu dib ugu noqonno dhinaca kale iyo weliba deegaanka axmaarada iyo ciidanka jabhadda TPLF deegaamada ay haatan iyaga iyo ciidanka dawladdu ku hardamayaan sida aan horeyba u soo sheegnay dagaalku haatan waxa uu marayaa marxalad aad u adag waxaana lagu tilmaami karaa wareeggii labaad ama is-araggii labaad ee dhinacyada waayo qolo weliba istaraatiijiyad iyo qorsho hor leh ayaa dagaalka ay u dejisay kooxda TPLF waxaa muuqatay gebi ahaanba inay gaadiidkii dagaalka iyo weliba ciidamadooda kuwii qaadi jiray ee xamuulka ay meel iska dhigeen haatanna ay isu beddeleen garab rarato iyaga oo tobannaan kun u socda kolba dhinac u didaya waxaana qorshahani uu u muuqdaa mid ay doonayaan in ay ku yareeyaan khasaaraha ka soo gaadhaya dhinaca hawada gaar ahaan diyaaradaha iyagu iswada iyo weliba diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay culays ba'an saaray ciidanka kooxda TPLF taasina waa mid ka mid ah istaraatiijiyadda ay qaateen haddii aynu fiirino dhinaca goobaha dagaalada ba'ani ay ka socdaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama tan iyo intii kooxda TPLF ay dib ula wareegtay magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimadda weyn leh ee lagu magacaabo Gasheena waxaa sii xoogaystay oo cirka isku shareeray dagaalada u dhexeeya labada dhinac waa ciidanka dawladda dhexe ee dalka Itoobiya ay hoggaaminayso iyo weliba ciidanka kooxda TPLF sida ay xoguhu sheegayaan dagaalada ugu ba'ani waxa ay ka socdaan waa aagga ama halkan oo lagu magacaabo Wurgisa Wurgisa ayaa lagu magacaabaa waana mid ka mid ah goobaha ay labada dhinac sida weyn ugu dagaalamayaan ciidamada kooxda TPLF fariisinkooda ugu muhiimsani ee aaggaasi ay ka difaacayaan waa Marsa halka ciidanka dawladduna ay fadhiyaan Wichale halka lagu hardamayo ee noqotay bugcadda dagaalkuna waa Wurgisa labada dhinac ilaa iyo haatan si rasmiya midkoodna midka kale dib uguma riixin oo ma jirto wax guula oo ay kala sheegteen dhinaca dawladda waxaa gurmadku uu u soo marayaa waddadan oo ka imaanaysa dhinaca magaalada Hague ilaa iyo Dessie ayaa ayna gelaysaa kadibna waxa ay u kala baydhaysaa dhowr dhinac oo ay u kala dhaqaaqaysaa muhiimadda Nuse ma aha middaasi haddaba dagaalka ka socda muddada labada maalmood ama saddexda maalmood ah aagga magaalada Wurgisa lagu magacaabo ayaa waxa uu noqday mid ka mid a dagaalada ugu ba'an ee labada dhinac ilaa iyo haatan aysan ku kala fuudqaadin oo mid waliba ay muujinayso in ay ku adkaysato goobaha ay haatan salka ku hayso ciidamada dawladdu iyaga oo ciidda ka badan ayaa ay soo buux dhaafiyeen furimaha dagaalka waxaana dagaalka ciidanka dawladdu uu yahay in loo adeegsado ciidanka ama dadka amaba dadka dagaalamaya qaabka hubka oo kale oo waxa lagu muquuninayo ee ay dawladdu doonayso inay ku muquuniso kooxda TPLF waa tiro ciidan ama tiro dad okay haddii aynu soo qaadno jidkani waxa uu ka soo baxaya magaalada Weldiya waxaana uu yahay mid ka mid a jidadka muhiimka ah ee deegaanka axmaarada dhexmara jidkani waa mid ka mid a
إن جدتك حريرية كونفورته إيو وقويجا ديغان كأحمر ذا غار أهان لبدا غوبل إيوغو دريسكا أه وغوبل كا لغو مغا عابو ولو إيو غوبل كا كلا لغو مغا عابو إن غوندر هدبا جدكني أو أه جدكاسي مهم كا مركو مغالا دا ولديا كسو بحوا وحا أو سومرايا ديغان مبادنا يو سومرايا واتنا مغالا دا غشينا لغو مغا عابو إن مغالا دا ني غشينا وحا أي كمي تهي غوبها muhiimad da gaar ka u leh labada dhinac ee dagaalamaya halkani ayaa inta badan waa zone ka gasheena ayaa la yiraahdaa labada dhinacna ay aad ugu dagaalameen dhawaan markii ay la wareegeen kooxda TPLF waxa ay horey ugu sii dhaqaaqeen jidkani lagu magacaabo B22 waxa ay qabsadeen tuuladan lagu magacaabo Arbit waa ay ka sii gudbeen si buuxda ayaa maalinimadii shalay ahayd galinkeedii hore waxa ay ula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Filakit oo kamid ah gobolka Waqooyiga Gondar waa ay ka sii gudbeen waxana ay subaxa saaka dul kulaalayaan sida ila rasmiya oo waliba xogogaala aan ka soo xiganayno meel aan ka fogeyn ama magaalada Debre Zabit lagu magacaabo waa magaaladani waa magaalo muhiim ah oo kamid ah magaalooyinka ay haatan dawladdu gacanta ku hayso hadii magaaladani ay dhacdo oo ay ka baxdo gacanta ciidanka dawladda waxay noqonaysaa darbaaxo waxana ay kooxda TPLF markaasi ay dib ugu ruqansanaysaa nifaas muwaaja halka lagu magacaabo kadib Falakid iyo Debre Zabit qiyaastayda waxay isu jiraan waxaan ka badnayn maalin socod marka lugta la yiraahdo ama 45 kilometer wax noocaas ayay isu jiraan magaalada nifaas muwaaja sidoo kale 45 kilometer ayaa qiyaastii ay isu jiraan waana magaalooyinka ahmiyadda gaarka leh markii laga gudbo magaalada nifaas muwaaja halkaasi ayaa lagaga dhaqaaqayaa gobolka lagu magacaabo wallo waxaana loo talaabayaa waa gobolka Gondar oo magaalooyinkiisa muhiimka ah ugu muhiimsana ay ugu soo horeyso magaalada Debre Tabor wixii Debre Tabor ka xageeyana muhiimka ah waa Wareeta Wareeta markii la isla gaadhana waxa ay noqonaysaa oo loo kala jahaysanaya waa dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo Bahardar oo ah xarunta maamulka deegaanka Ahmaarada jidkani ayaa waxa uu u baxayaa dhinaca iyo gobolka Gondar xaruntiisa Gondar dhinacan kalena waxa uu soo baxayaa magaalada Bahardar ee caasimadda deegaanka Ahmaarada gunta iyo gabagabadu waxa ay tahay in haatan qaabka maabka marka la fiiriyo kooxda TPLF oo lugaynaysa ama qaab lug ah ku socota in ay kulaalayaan magaalada lagu magacaabo Debre Zabit sidoo kalena ay ku wajahan yihiin magaaladani Debre Zabit oo haddii aanay helin wax iska dhacsha ay markaasi si fudud ula wareegayaan dhinaca kalena waxa uu ka socdo dagaalku waa halka lagu magacaabo Wikro oo kamid ah magaalooyinka u dhexeeya Marsa iyo Wichale khiyarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo joogtaanba warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd goobaha dagaalka dhinaca maabka aynu ku fiirinay intaasi ayaan ku soo afjarayaa tan iyo isarag maqal dambe fi amaanillaah.